kusoo dhawaada warka duurnimo aclan sida midiga fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarka meelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin aa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya corneil seney cabdulle oo ciidamo lagu xiriiriyay islamarkaasina madaxweyne farmaajo oo damacsan inuu weeraro saraakiishii ka gadoodsaneed ciidamada xoogga dalka soomaaliya islamarkaasina degeneed duleedka magaalada muqdisho deegaanka gubadley ee degmada kaaraan oo xerotalis u ah corneil cabdulle seney gaab ayaa waxaa tagay ciidamo ka tirsan kuwa gorgor ee dowladda federaalka soomaaliya warar laga helay ayaa xaqiijinaya in halkaasi ay tageen ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka deegaanka gubadley halkaas ay fariisin ay ka samaysteen sidoo kale gelinkii dambe ee shalay axadda ahayd ayaa ciidamo kale oo isla gorgor ka tirsan ayaa gaaray isla deegaankaasi corneilkan ayaa markii ciidamada ay tageen gubadley waxaa lagu amray in uu soo wareejiyo guudada afaraad oo ka tirsan xoogga dalka qaybta 27aad oo taliya u yahay ama uu gacanta uu dowladda usoo wareejiyo saraakiil ciidan oo dowladda ay baadigoobayso corneil seney cabdulle ayaa u sheegay ciidankii u tagay inuusan soo qaban karin saraakiisha la weydiistay uuna soo gacan gelin karin oo iyagu raadsadaan saraakiisha dowladda ay baadigoobaysa ayaa kala ah corneil cusmaan xaadoole abuukar boonow corneil masdile maxamed joore corneil seney cabdulle gaab oo wata ciidamada uu taliya u yahay ayaa ku sugan maalmahan dambe deegaanka galgalato oo u dhow isla gubadley xaaladda gobolka shabeellada dhexe iyo kan degmooyinka waqooyiga ee gobolka banaadir ayaa dadka deegaanka cabsi ku jiraan wixii ka dambeeyey dagaalkii fagax iyo kii ka dhacay saldhigga kaaraan ee maalmo ka hor waxaa deegaanada ceelka geelow iyo degmada balcad lagu soo warramayaa in ay dul heehaabayeen shalay galab diyaarado nuuca dagaalka ahi oo aan la ogeyn heybtooda halkii ay ka yimaadeen goobta diyaaradahani ay dul heehaabayaan ayaa waxaa ku sugan saraakiisha dowladda ay baadigoobayso corneil seney cabdulle oo ku heyb ahay saraakiisha la raadinayo oo ah beesha muduulood ayaa maalmahan la shirayay mas-uuliyiin kala duwan balse lama oga in corneil seney iyo ciidamo la dejiyey ay dhexmari doonaan iyo wax dagaalka isaga loogu hayo islamarkaasina aan la ogeyn sida dowladda federaalka soomaaliya ciidamadaasi iyo saraakiishaasi ay ku weerari doonto si kastaba ha ahaatee saraakiishaasi corneiladaasi ka gadoodsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa maare loo la'yahay islamarkaasina halkaasi ayay isku abaabulayaan in ay weeraraan markii madaxweyne farmaajo uu xilka ka dhammaado dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo beesha caalamka siiyey mowqif la xiriira qabashada doorashada ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shalay shir gaar ahay la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga soomaaliya kaas oo looga hadlayay dardargelinta hirgelinta hannaanka doorashooyinka dalka ra-iisul wasaare rooble ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay go'aansatay qabashada doorashada si nabdoon dalka uga dhacdo islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta habka ay u dhacayso doorashada shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan aniga oo mas-uul ka ah xukuumadda federaalka soomaaliya waxaan idiin sheegayaa in aan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo oo aan kala hadlo wixii cabasho ahay oo ay dareemayaan ayuu yidhi ra-iisul wasaare rooble waxa uu sheegay in musharaxiinta cabashada ka qaba doorashadu uu diyaar u yahay inuu la fariisto oo uu wax ka qabto tabashadooda xafiiskiisina uu u furan yahay walaalahayaga cabashada ka qaba doorashada waxaan u sheegayaa inuu u furan yahay albaabkayga diyaarna aan u ahay inaan xal waara ka gaarno cabashadiina waxaan idin leeyahay isdejiya looma baahna in xasaradda dadka lagu kicinaayo la abuuro aan wada dhowrno shacabka reer muqdisho iyo hantidooda ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaare rooble hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo oo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee ku xiran filla soomaaliya ay soo saareen jadwal doorasho balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid dhaqan gelisay dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere iyo siyaasiyiin miisaan culus leh oo gaaray garowe magaalada garowe ee xarunta maamul goboleedka puntland waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo intooda badan shalay iyo doraad gaaray halka maanta la filaya inay gaaraan mas-uuliyiin kale oo tiro badan guddoomiyaha golaha shacabka aqalka sare xildhibaano senatoro musharaxiin iyo siyaasiyiin kale ayaa shalay gaaray shalay waxaa lagu waday in magaaladaasi ay tagaan wufuud kala duwan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar oo wakiil ka ah madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare soo gaaraan hase ahaatee maanta ayaa la filaya inay gaaraan qabanqaabada soo dhoweynta wufuudda ayaa ka socoto garoonka diyaaradaha magaalada garowe ee gobolka nugaal xog xasaasiya madaxweyne farmaajo iyo guddoomiye mursal oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya shalay dhacay ayaa iminka hal sano ugu daray islamarkaasina gebi ahaantoodba kaararkii ayaa loo cusboonaysiiyey oo hal sano ayaa loogu daray xiisad culus ayaa halkaasi ka dhalatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa warbaahintu xaqiijiyey in muddo hal sano ahi loogu kordhiyey kaararka aqoonsiga
oo sanadkani dhammaadkiisa ka dhacay baarlamaanka maadaama shalay baarlamaanka gabi ahaantiisaba uu ku ekaa 27 December isla markaasina uu dhacay xilibanada lala hadlay ayaa xaqiijiyay in taariikhda ID kaarkooda oo ku ekaa 27 December ee sanadkani oo shalay ku beegneed xilligaasi oo ah markii la dhaariyay sanadkii 2016 isla markaasina shalay ayay gabi ahaanba baarlamaanka uu dhacay dad badan ayaa isweydiiyay mar hadii kaararka aqoonsiga jiritaankooda loogu daray hal sano oo dheeraad ahay inta ayay sii joogi doonaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee shalay gabi ahaantoodba expire noqday inkastoo waqtiga baarlamaanka dhammaaday ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay sii jiri doonaan ilaa laga helo baarlamaan bedelaya iyadoo uu dhammaaday waqtigii baarlamaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asna waxa u haray in ka yar 14 maalin welina ma jirto doorasho la isku raacsan yahay oo dalka loo jiheeyay isla markaasina la wada ongol yahay marka madaxweynaha xilka ka dhamaado ayaa laga cabsii qabaa in dalka xaalad halis ahi oo gala iyada oo mucaaradka aysan wixii markaasi ka dambeeya madaxweyne Farmaajo aqoonsan doonin madaxweyne isla markaasina kula loolami doono wax walba uu gacanta ku hayo xataa filla Soomaaliya la leeyahay Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo maalinta oo dhaco maalinta ka dambeysa oo aan doorasho qabanin mucaaradka waxay ogol yihiin in filla Soomaali lala galo madaxweyne Farmaajo maadaama si sharci ah kursiga uu ku fadhin hase ahaatee dalka ayaa markaasi cabsi xoogan laga qabaa inuu dagaal sokoyo dhaco Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo guddoomiye Mursal ayaa xildhibaanada kaararka u cusboonaysiiyay shalayne ayay gabi ahaanba baarlamaanka dhaceen dhinaca kale Budlaan oo degniin adag soo saartay Taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Budlaan ayaa digniin culus ka soo saaray bannaanbaxyo rabshado wata oo shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo kaasi oo hoggaanka maamulkaasi ku tilmaamay mid laga leeyahay dano gaar ah taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka dhigaya bannaanbaxyada rabshadaha wata ee wadooyinka muhiimka ahi ku gubaya taayarada waxa uu carabka ku adkeeyay inaysan marnaba aqbalaynin in dad dhigaya bannaanbaxyo ay waxyeelo u geystaan laamiga isla markaasina ay fowdo iyo burbur ku sameeyaan goobaha ganacsiga Taliyaha ayaa sheegay in dadka bannaanbaxa dhigayay ay soo abaabuleen dad shar wadayaal ah oo doonaya inay dalka burburiyaan isagoona faray in ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigaan cid kasta oo fowdo iyo waxyeelo gaarsiinaysa dalka. Ciidamada booliiska waxay ku amray yihiin inay gacanta ku dhigaan tallaabana ka qaadaan qofkii laami guba si sharciga loola tiigsado ayuu yiri taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Budlaan. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in dadweynaha dhigaya bannaanbaxyada ay ku jiraan dad uu ku sheegay nabadiid isla markaasina laga soo abaabulo meelo kale. Digniinta ayaa ku soo aadaysa xilli uu bannaanbaxii shalay madaxweynaha Budlaan ku tilmaamay mid ay soo abaabuleen gacmo shisheeye kadib markii ay bannaanbaxayaal caraysan ay shalay dhulka dhigeen boorar uu ku dhagan yahay madaxweyne Dani. Si kastaba ha ahaatee garwe ayaa waxaa ka furmaya shir aad u weyn isla markaasina madaxda qaranka iyo musharaxiinta mucaaradka gabi ahaanba halkaasi ku sii qulqulayaan. Dhinaca kale wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo saxiixay xeer nidaamiyaha sharciga shirkadaha Soomaaliya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa shalay si rasmi ah u saxiixay xeer nidaamiyaha sharciga shirkadaha Soomaaliya ee sharci lambar 18 oo la soo saaray 16kii bishii 12aad 2019kii isla mar ahaantaana noqon doona xeer lagu dhaqangeliyo sharciga shirkadaha kaasi oo fududeynaya habraaca dhismaha diiwaangelinta shirkadaha laysimaha iyo adeegyada kale ee ganacsiga u baahan yahay kulanka lagu saxiixay xeer nidaamiyaha ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka dowladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna maye wasiirka ku xigeenka wasaaradda mudane Cali Maxamed Sheikh Bagadi agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan la taliyaasha agaasima waaxidyada wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale wasiirka ganacsiga iyo wasaaradda dowladda Soomaaliya xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo markii uu saxiixay sharcigaani kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay ahmiyadda uu xeer nidaamiyahani u leeyahay ganacsiga Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay mid dhiirigelinaya ganacsiga wax soo saarka iyo maalgashiga sidoo kalena uu yahay sharci horumarin doona guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya.